wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Waajid ayaa kulan halkaasi ay ku yeesheen waxay kaga hadleen sidii markaasi lagu furi lahaa wadooyin dhowr ah oo ay xireen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab wadooyinkaasi oo u dhaxeeya gobolada Baay iyo Bakool. Wariyana Maxamed Aadan Socdaal oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan inoo soo diray. wafdigani oo xorkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dawladda federaalka Soomaaliya Macalin Ali Aadan iyo xildhibaano dawladda federaalka ka tirsan iyo mudanayaal baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. wafdigan dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee gaaray degmadaasi ayaa waxa ay u kuurgalayaan xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan degmada Waajid iyo deegaanooyinka hoos yimaada. waxaana goobta ku soo dhabeeyay maamulka degmada Waajid odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. soo dhaweyn kadib ayaa waxa warfidiyeenka la hadlay xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Axmed Taw oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuuna warfidiyeenka war kooban ka siiyay ujeedka ay u yimaadeen degmada Waajid. waxaan ahayn wafdi federaalka ah iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ka soo qeexnay gobolka Baay degmada Baydhabo waxaana soo gaaray degmada Waajid maaliya ka gaadhay waxa si diiran loogu soo dhaweeyay maamulka iyo dhammaan ururada bulshada iyo saraakiisha iyo ciidanka si wanaagsan ayaa la inoo soo dhaweeyay. ujeedka socodka anagana wuxuu ahaa fal intuu xiran yahay baarlamaanka deegaan doorasheedka in la aado oo la soo kormeero ummadii loona kuurgalo xaaladooda nololeed iyo xaaladooda amni dhaqaale iyo nololba. waxaan insha Allah taala aan wada hadallo la sameyn doonaa dhammaan ururada bulshada iyo deegaanka oo dhan ururada bulshada si wada dhaqameedyada saraakiisha ciidanka iyo dhammaan maamulka noloshooda iyo qaabka waxbarashadooda qaabka caafimaadka dhammaan xaaladda degmada ay ku sugan tahay inaanu kormeerno oo aan ka wacyi gelino xaaladda hadda lagu sugan yahay una sheegno dawladooda midda goboleed iyo midda qaranba siday macnaha ula wadaagi lahaayeen ay ula falgeli lahaayeen oo ay wadaagi lahaayeen noloshooda iyo xaaladooda. Axmed Xaaji Maxamed Taw ayaa dhanka kale ka hadlay waqtigii lagala wareegay degmada Waajid kooxda Shabaab 9kii bishii saddexaad sanadkii 2014 ilaa iyo imika aysan helin gargaar dadkuna ay yihiin kuwa aad u baax qaba isagoona ka dalbaday hay'adaha in gargaar ay soo gaarsiiyaan. sidoo kale xaaladda amni magaalada waxaad ogtihiin waxa la xoreeyay 9kii bishii saddexaad 2014 aad ayay go'doon ugu jirtaa meel wax uga soo galaan ma jirin dhammaan ururada bulshada iyo dhammaan noloshaba aad ayay u liidataa. xaaladda degmada waxa ka muuqda burbur xoog leh nolol iyo abaaro xoog lehna waa ka jiraan. sidaad ogtihiin mar kaliya ayaa waxa soo gaartay mucaawino kaliya oo ay ka soo gaadhay dawladda federaalka arrimaha gudaha keentay kadib wax soo gaaray ma jiraan. NGO partner la ah kuwa UN-ka oo hooyaday dhallaanka qaabilsan oo yaryar aan ku fillayn ayaa ka jira. magaalada aad ayay u liidataa. insha Allah taala safarka anaga iyo markaan qaabilaadooda iyo waxooda iyo dhan aan isku soo dibirino wixii warbixino iyo shaacin ahna dib ayaan ka soo sheegi doonaa insha Allah taala waa la wadaagi doonaa caalamka iyo xukuumadda mid goboleed iyo mid federaalba si aad ah ayaan ula dorsi doonaa xaaladooda iyo international community dhammaan jaaliyadaha dibadda markuu loo dhamaado kormeerka anaga iyo xaaladana. degmada Waajid ayaa muddo ku siman 2 sano iyo bar aan helin gaadiid ganacsi iyo mid gargaarba waxaana imika ay yihiin dadka kuwa aad u dhibaataysan. dawladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinta ka socda ayaa la filayaa in gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah goobtaasi ay gaarsiiyaan maadaama ay arkayaan baahida dhabta ah ee ka jirta degmada Waajid. Maxamed Aadan Socdaal, Jubaland TV, degmada Waajid ee gobolka Bakool.